ku soo dhawaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinku soo gudbin doono wararka iyo warbixinada howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana idinku haynaa AMISOM oo kulan la qaadatay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Hay'adaha amniga Soomaaliyeed oo la baray sida looga hortegi karo askareynta carruurta iyo askarta ilaalada gaarka ah ee Jubbaland oo tababar loo soo xiray. Intaas iyo warar kale oo badan la soco goor dhow. Iyadoo midowga Afrika uu ka wado dhan walba dadaal uu ugu jiro xasilinta Soomaaliya, qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa kulan wax ku ool ah waxa ay la qaateen saraakiilka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Shirkii lagu qabtay bishii lasoo dhaafay bartamaha London waxa uu isu keenay shacab Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka Ingiriiska. Waxaana shirka ka hadlay wasiirka gaashaaniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, iyo wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Francis Kamader. As leaders in the London Somali diaspora, your ability to mobilize, motivate, and accurately inform your communities and compatriots will ensure that your collective sacrifices serve to benefit the nation of Somalia. Your specialized skills and experiences are needed to uplift Somalia. Pledge your commitment, however small, to make Somalia great again. Wasiirka gaashaaniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Cali, ayaa carabka ku adkeeyay in qof walba oo Soomaali ah looga baahan yahay in uu kaalin ka qaato sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa. Ayadu inaan dib u soo dhisano keliya waxaan ku soo dhisan karnaa in dhaqaale la helo ciidamadii. Program baan wadnaa haddii la helaado ila sheegrayn doono oo dibaddana ku imaan doono oo idin badan soo bandhigi doono oo ah qof kastoo Soomaaliya shaqaynaya in commitment uu galo ugu yaraan 5 sano ah bishiiba bisheerkiisa wax ka go'i karana uu tilmaamo. Shirka waxa uu dhacay maalin kadib shirkii London ee Soomaaliya, halkaas oo madaxda caalamka ay u ballanqaadeen ciidanka ammaanka ee qaranka Soomaaliya taageero dheeri ah ka hor ka bixitaanka ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Doodo ku aadan hay'adaha ammaanka ee qaranka Soomaaliyeed ayaa qaatay muhiimadda shirka, iyadoo ka qaybgalayaasha ay si wadajira isugu raaceen in la qaado tallaabooyin salka hoose ah oo lagu xoojinayo ciidanka qaranka iyo in awood loo siiyo sidii ay ula wareegi lahaayeen hanashada amniga dalka Soomaaliya. Ambassador Francis Kamader ayaa ku qancay in tani ay tahay tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. I'm very positive that we will succeed. The London conference just clearly indicated that we are now in a position to go to take this process to another level. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa taageeray ballanqaadka loo sameynayo hay'adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. What we need is international community to support or the British government to support or European Union or an United Nations to build the Somali forces to battle against the Al-Shabaab and to defeat them. I think Somalia is a very rich country and everybody knows that. Hopefully things will improve. And hopefully peace and security in Somalia would be in the interest of the whole world. It would be in the interest of the African communities or African continent. So I hope that our African brothers and sisters will assist us in achieving sustainable long-term peace solution. Shirkii London waxaa marti geliyay dowladda Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 11 May 2017 si loo dardargeliyo horumarinta hay'adaha amniga ee Soomaaliya iyo wax ka qabashada dhibaatada bini'aadanimo iyo isla afgaradka iskaashiga caalamiga ah ee cusub oo loo baahan yahay in Soomaaliya ay gaarto nabad iyo barwaaqo sanadka 2020.
xaafadaha ku xeeran saldhigga Amisom ee magaalada Muqdisho ayaa haatan ka faa'iideystay biyo nadiif ah kadib markii xafiiska xasilinta ee Amisom uu ugu deeqay booyad biyaha daabusha. Goobtan biyaha waxaa bulshada toddobaadkii la soo dhaafay ku wareejiyey ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Francisca Madeer ayaa isagoo la hadlaya bulshada ka faa'iideysatay mashruucan waxa uu dareensiiyey in ay jiraan qaabab kale oo nabadda lagu keeni karo iyadoo aan la qaadin wax hub ah. The effort to bring peace to Somalia is not only through bullets, it's also through making the people happy and satisfied. And having water is a basic human rights. Abdi Ibrahim Yasin oo ka mid ah hoggaamiyasha bulshada ayaa aad ugu mahadceliya Amisom taageeradeeda. Waa maanta waa biyo yeelanay furi, guryaalkana nin geli, waa guri irsan nin geli, hata maay rajeena inaan noo geli guryaalka gudaha. Waa mahadsantiin gacanta iyoonay, sayinkalni, oo dhanka nabadgelyada, dhanka sakuuritada, dhanka waxtarka. Xarunta biyaha oo ay dhiseen qandaraaslayaal Soomaaliyeed ayaa waxa ay leedahay 6 tubo oo loogu talagalay in ay biyo gaarsiiyaan 76 qoys oo ka kooban ugu yaraan 250 qof. Sarkaal sare oo ka tirsan Amisom ee dhinaca arrimaha bulshada iyo xasilinta, Dr. Obiyo Ododo, ayaa ku celceliyay sida ay kaalin weyn uga qayb qaadanayso ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee xasilinta Soomaaliya. We believe that community engagement is an essential part of supporting the mandate of Amisom in order to achieve our objectives in Somalia. Bulshadu waxa ay ka kooban tahay barakacayaashii hore kuwaasi oo la dejiyay xerada Amisom meel u dhow. Amisom waxa ay hore u siin jirtay barakacayaasha biyaha 3 maalin kadib waxa ayna biyaha ka qaadan jireen xerada dhexdeeda. 25 askari oo boolis ah oo ah ilaalada gaarka ah ee madaxda maamulka Jubbaland ayaa si guul ah loogu soo xiray tababar muddo 2 toddobaad ka socday xarunta tababarada booliska ee Kismaayo. Isaga oo la hadlaya ka qaybgalayaasha, taliyaha booliska waxa uu bogaadiyay askarta tababarka loo soo xiray ee muddada gaaban ku bartay xirfadda ilaalinta, waxaana uu Amisom ugu baaqay in ay kordhiso tababarada noocan ah. Waqti kooban baa waqtigu. Ku xigeenka isku duwaha tababarada booliska ee Amisom, Christopher Momo, ayaa sheegay in askarta la baray qaabab ay uga hortagaan weerarada iyo dilalka qorshaysan ee maleeshiyaadka shabaab ku bartilmaameedsanayaan madaxda dowladda. These police officers are now expected to be able to provide security for their principals, who may be their members of parliament and their very important persons in the state. Qadiijo Maxamed iyo Faisal Cabdullaahi oo ka mid ah saraakiisha loo soo xiray tababarka ayaa sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in ay qaateen tababarka noocan ah. Waxaan ku faraxsanahay tababarka aan qaadanay, waxaana nala baray sida madaxda loo wardiyeeyo ama mas'uuliyiinta. Aad aan ugu faraxsanahay, waxaana salaamayaa booliis tababarka macallimiintana tababartay, tababarkana siisay, aad baan salaamayaa asxaabtayda aan tababarka kala soo baxnaana, aad baan salaamayaa inta maamulka Jubbaland, waan salaamayaa. Waxaan isleeyahay aniga ka Faisal ahaan tababarkii aan qaatay ee 14 bari aan qaatay in aan waxyaalo badan aan ku qaban karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa kale oo aan leeyahay oo aan aniga nafahantayda aan iska dhaadhicinaya tababarkan, haddii aniga maanta khaasatan la idhaho wax ka qabo ama ay ila kulanto waxyaalihii la ibaray ama maxaa la jiray la itusay inaan ka badbaadi karo, dadna ka badbaadin karo, ilaahay wax badbaadiya. Ilaalada gaarka ah waxa ay ka ilaaliyaan dadka ay ilaalinayaan in ay dib gaaraan waajibaadkooda shaqo. Waxa ka mid ah tallaabooyinka qiimeynta amniga iyo in ay gudbiyaan xogaha sirdoonka. Waxaa howlahooda ka mid ah inay ka ilaaliyaan madaxda halista rabshado gacanka hadal ah, in ay indha-indheeyaan oo ay baaraan goob walba ka hor inta aysan madaxda soo gaarin, iyo in ay mas'uuliyiinta u sagootiyaan safarada shaqo iyo kuwa ay kula kulmayaan dadka marka laga soo tago, in ay geeyaan meelaha ay u baahan yihiin. Iyadoo uu socdo dadaallo ka dhan ah askareynta carruurta, ayaa wakiilo ka socda hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Amisom, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya loo qabtay tababar socday 10 maalmood oo ku saabsan sida loo joojin lahaa arrintani.
tababarkani waxa bishii la soo dhaafay lagu qabtay xarunta International Peace Support Training Center ee magaalada Nairobi waxa ayna dhamaan ka qaybgalayaasha tababarka ballan qaadeen in ay ka hortagi doonaan adeegsiga askareynta caruurta ka qaybgalayaasha tababarkan waxa ay barteen habab kala duwan ee lagu badbaadin karo caruurta xilliyada dagaalka iyaga oo loo ogsoon yahay in ciidamada nabadgelyada ay yihiin dadka ugu horeeya ee la xiriira goobaha dagaalka Brigadier Patrick Mutua oo ah agaasimaha xarunta International Peace and Security Training Center oo si rasmi ah u xiray tababarka ayaa carabka ku adkeeyay sababta ay marnaba u banaaneen in caruurta la askareeyo Children attend or affected by armed conflict can be injured or killed, uprooted from their homes and communities, internally displaced or refugees, orphaned or separated from their parents and families, subjected to sexual abuse and exploitation, victims of trauma as a result of being exposed to violence, deprived of education and recreation. It is my sincere hope that the training will enable you to charter new ways to help curb the issue of recruiting and using and use of child soldiers in Somalia. Colonel Isman oo ah mid ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa u arkay tababarka in uu yahay mid wax gal ah. We have been for the last 10 days in this course and we benefit from several things that we didn't know before. Darren Revis oo ah macallinka hoggaaminaya tababarkani ayaa sheegay in uu isna ku qancay qaabka tababarka uu u dhacay iyo sida ay ka qaybgalayaasha uga faa'iideysteen wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in casharrada ay ku barteen tababarkan ay uga faa'iideystaan sidii looga hortagi lahaa askareynta caruurta I believe all the participants in this course are now much better prepared in their understanding of how to deal with children in general and child soldiers in particular in a proactive and not a reactive fashion. Madaxa AMISOM u qaabilsan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo jinsiga, Kareem Adebeyo, iyo madaxa badbaadinta caruurta ee AMISOM, Musa Donald, ayaa iyagana ka mid ahaa macallimiinta bixiya tababarka socday 10 maalmood. Waxa tababarkan diyaariyay ilaalada AMISOM, xuquuqda aadanaha iyo cutubka jinsiga, AMISOM, ayaa taageeraysa dhisidda awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tababarkan fududeeyay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo la kaashatay qaybta British Support Team. Tababarkan waxaa qabanqaabiyay qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo arrimaha jinsiga ee AMISOM iyada oo ay ka mid tahay taageerada dhisidda awoodda ee lagu taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyna Zambia ayaa Soomaaliya u soo daabushay saraakiil sarsare oo boolis ah oo hoostagi doona ciidamada AMISOM iyada oo ay horeyna dalka u joogeen ciidamo military oo dalkaas ka socda. Waxa ay qayb ka yihiin 22 sarkaal oo boolis ah oo dhowaan ku soo biiray howlgalka midowga Afrika ee loo xilsaaray tababarka iyo hoggaaminta ciidamada booliska Soomaaliya ee arrimaha nabadgelyada heer federaal iyo heer maamul goboleed. 4 askari oo ka socda Zambia oo ah booliska ugu horeeya ee ka yimaada Zambia ee ka qayb gala howlgalka ayaa waxa ay aqoontooda askarnimo uga faa'iideyn doonaan ciidamada Soomaaliya. Tani waxa ay sare u qaadaysaa tirada ciidamada booliska ee AMISOM oo ay qayb ka yihiin askarta Uganda, Kenya, Ghana, Sierra Leone iyo Nigeria. Taliyaha shaqaalaha booliska ee AMISOM, Rex Dundan, ayaa ku booriyay saraakiisha cusub in ay muujiyaan nidaam ku dayasho mudan inta ay ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo ee Soomaaliya. Put in your best. We are here to assist the Somalis to get back to their feet after the 2 decades of civil unrest in this nation. Asante sana! Intaas ayaan ku soo gabagabeynina barnaamijkii Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbino wararka iyo warbixinada la xiriira waxqabadka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.